آه. بسم الله waxaan soo marnay dhul badan oo ilaa afrdood ilaa meesha yabaar yeelle ilaa haddana waxaan joognaa yabaar yeelle qayb ka mid a alxamdu lilah waxaawaaye qoladiyaa lagu sheegay meelaha layidhi laakiin waa iska beenayna wata wax jooga mala caradaan meel alaale meesha lagu sheegana ma ka hari doonno qaraxyadeedana waataan shalay dul taagnayn oo maarata waxay meel geliyaan subaxdiyaan bixinaa ayaga khasaaraya wax dhibahoo maarata annaga ay nagu haayaan male dad jabay waayo sii socdo insha allah waa israacinaynaa haddana waxa waaye meel walbo lagu sheegana ka mahari doono asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu bismi illahi raxmaani raxiim waxaan soo marnay dhul badan waxaan usoo dabagalnay xuduud waxaan soo marnay afurdood waxaan marnay yabaar yeelle waxaan joognaa hadda meesha lilaa tacarow intaasna waxaa naloo sheegayay nabadiidka waana weynaa hadda meel ay ku sugan yihiinna ma arag alxamdulilah meeshaasaan ku sugannay wasalaamu calaykum runtii wax dhimaan habeelata sheega ma jiraan waxaan sheegi lahay waxaa sheegay dadkii iga horreeyey jidiin meeshaan joogno iyuu muxuu ahay intaan soo marnay waa laga sheekeeyey waxaan kusii jeednaa hadda insha allahu goobihii aan ka nimid wax aan aragnay haba yaraatee safarkii aan soo marnay waxaan aragnay haba yaraatee ma jiraan meel kastoo lagu sheegana insha allahu sidaasaan daba istaagi doonaa marka aadaad umaadsantay bismi illahi raxmaani raxiim aniga baa ku darsanayo maadaama hadda aan joogno tuulada yabaar yeelle maadaama aan joogno oo nahay dadkii dalka iska lahay iyo dadkii aan nahay inaan difaacanana aan diyaaru nahay mar walbeeto cadowga nabadiidka meel laali iyo meeshii nalagu sheego insha allah waa ka dabatiri doonaa hadduu ilaah yidhaahdo waana ku rajognaa tuutayaasha iyo koofiyaasha aan gashannahay iyo qoryaha noo duubanna iskama furi doonno annagoona waddanka nabadgelyo ka dhigin oo aan soo afjarin dalka inaan difaacanno u dhimanno diyaar ma u nihino inaan dhiig u daadino diyaar ma u nihino horeyna waa ugu daadinay haddana waa u daadinaynaa tuutahan iska siibi mayno buut iska siibi mayno qoryaha noo duuban iska siibi mayno koofid iska siibi mayno biyo xitaa u cabi mayno xitaa haddana yabaar yaalla joogna meel laaliyo meeshii lagu sheegana waa soconaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu